inta madaxda dalka Soomaaliya si shacabku aan u ogaano cid ay taageersan yihiin baadama dalka Soomaaliya one man one vote qofii cod uu u socdo sahan waxaan sameeyneynaa ray ururin bal gobolada iyo dawladda federaalka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta soo martay iyo kuwa hadda joogaba cidda shacabka ay la dhacsanaan karaan waxaan rabnaa maanta in aan fiirino cod bixinna aan u sameyno ra'yiga dadweynaha jagada gudoonka baarlamaanka Soomaaliya yani gudoomiyashii soo maray laba kamid ayaanu soo qaadan doonaa waa labada idin muuqda gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan jooga mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe iyo gudoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xukuumadii nabad iyo nolol ninka lagu magacaabo mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan yani gudoomiye Aadan Madoobe haatan xukuumadda jirta ama dawladda jirta ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayuu gudoomiye ka yahay ee Maxamed Mursalna waad ogtihiin oo dawladdii uu hoggaaminayay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu gudoomiye baarlamaan ahaa shacabka Soomaaliyeed indhahoodu way furan yihiin oo waxba kama qarsoona qof walba waxqabadkiisi dowladnimada way garanayaan bacdama shacabka Soomaaliyeed ay u muuqdaan hadda inay soo bislaanayaan inkastoo qabyaaladdu iyo casabiyaddu weli ay nagu badan tahay oo nagu dambaysa laakiin yeelkadeed waxaan rajaynayaa in qabyaaladda marka ugu dambaysa ay iska dhammaan doonto oo qaranimada ay ka tanbadin doonto marka waxaan doonaynaa maanta in loo kala codeeyo gudoonkii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed haatan kursiga ku fadhiya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe yacni codayntan waa ay ka baxsan tahay qabiilka iyo qabyaaladda yacni qofkan anuu igu qabiil yahay qofkan qabyaalad baan ku taageerayaa meeshan waa ay ka reeban tahay waxaan rabnaa labadan mas'uul ee ku-xigeenada dalka soo maray hoggaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeedna soo maray walaalayaal haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed daarood leh hawiye leh dir leh digil awmirifla leh iyo beesha shanaad leh may iyo maxaa magaca siman gudoomiye Aadan Madoobe iyo gudoomiye Maxamed Mursal midkeebaad u codaynaysaan midkeebaad dowladnimada ku fiicnaa midkeebaa abqari ahaa adinkoo dhan walba eegaya midkeebaa aftahansanaa midkeebaa go'aan adkaa midkeebaa dalka u roonaa midkeebaa ciidanka u roonaa midkeebaa shacabiga Soomaaliyeed u roonaa midkeebaa diinta u roonaa midkeebaa dunyada dalka dadka Soomaaliya u roonaa marka codkaaga waa dhiiban kartaa haddii aad tahay mudane iyo haddii aad tahay marwo maanta waxaa miiska inoo saaran midkeebaa ficnaa gudoomiye Aadan Madoobe iyo gudoomiye Maxamed Mursal kuna ficnaa jagada gudoomiyenimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed dooqada iska leh commentiga ayaad fikradaada ku soo dhiiban kartaa ama fakarkaaga waxa ay kula tahay labadooda markaa kala dooratid mid haddana maxaa ku dooratay baa daba taala yacni mid baa ficnaa baa tiri Mursal iyo Aadan Madoobe waaya midka aad adigu tiri uu fiican yahay sababta uu ku ficnaadayna qoraal ahaan commenti ama faallo inoogu reeb jawaabahoodii oo togan
سؤالها سهادات قرتين ولا صوتورة مقال كان مقال حيك كورها الدين لك لغاتو أذن مذابي يا محمد مرسل متكيبا في عن خطر سن فردوسا